وحاران إن تكان ذا يدك تفارق لياش بحيان كسي بحيان صدق كون أملا بكوني شبقول وحن كعد سنة إن تكان ليدو إن يكوني شبقول حبة ضبيط كعدك كسيان زمبل تري يا شركة دا يكمل يسين شركة دا هديا جاي صوص عربيات كعيا شاعين هو صداع وين كوي مقيمة هاي كوي بيعنا بيت كإسلام كان عدل ككين وحصو صار عضو بضن وقف في لندن كاستعمال بيت كع بعدام بس أنا دي جودا بيو صامين كوي شيء وحصو صار كشركة دا عسي حنو ككوفر سكار يطبعا الدنيا سامية صدق شخص إسماعيل واقع دمية شركة دا يكمل يسين شركة دا صوص عربيات كع زمبل تري وعدين عفريان حبناها كلا شركة دا عسي وربعين تلاها لي أي ففاين كبيح إسبدل ككوي مقيمة بيت كع waxaan u farin u diray bulshada isticmaasho ugu bishaareeyay qiimaha ay hoos u dhigeen ay hadda beedka ku iibsan karaan waxaan sidoo kale farin u diray dilaalinta iyaguna dhin ooga si iibiya oo tilmaamay inay kor u qaadeen qiimaha ay ku iibiyaan beedka anagoo ah shirkadaha ku midoobay Somboltery ee beedka soo saara ee Somaliland Somboltery Farms ee halkan waxaan doonaynaa inaan ka cadeyno dhibaatooyin iyo gaabis yimid waqtigii COVID-19 ka caalamku ka dhacay kaas oo ahaa yaraansho ku yimid beedka hadda waxaan cadeynaynaa in beedkii ka badan yahay dalka ee sida ka muuqata muqaalada arki doontaan inaan keenay beedkii iyadoo ay dib u dhac ku yimaadeen diyaaradii flightka lagu keenin jiray Holland iyo Europe kaga keenin jirnay ee Wendy Olchika ee sida awgeed uu kor u kacay markuu production-ka isdhimay qiimihiisa cirka suuqa kor u kacay hadda waxaan umada reer Soomaaliyeed u cadeynaynaa ee dawladda iyo umada waxaan u cadeynaynaa in qiimihii beedka u jabay oo aan jabinay wax soo saarkiina kor u qaadnay ee beedka oo suuqa dhowr iyo lixdan dollar ka gaaray waxaan hadda siinaa dhowr iyo konton dollar laba iyo konton dollar waxaan siinaa kartoonka beedka ee ay ku jiraan 306 bis ama ay ku jiraan 12 baaleed kees ee kartoonka marka aanu siino $20 waxaanu siinaa 4.3 afar dollar iyo 3 centin waxaanu siinaa ee keeska halka keeska xagalka xabad ee beedkii ay nagaga soo baxdo ka company ahaan $1,250 $1,250 oo Soomaaliland marka mar labaad waxaan umada u bayaaminayaa in qiimihii beedku jabay wax soo saarkii aan kordhinay kana soo doognay dhibaatadii uu noogeystay COVID-19 ee falaydada ahaa marka waxaan mar labaad dadka ogeysiinayna oo u sheegayna oo cadeynayna in qiimaha beedka kartoonku yahay $20 halkii uu awalka ahaa $70 $20 uu ka yahay awal low aanu nagaga soo bixi jirin anaga qiimaha suuqa ah laakiin dilaaliinta iyo dadka iska sii diba macaashaya ay heerka gaarsiiyeen keeskana uu nagaga soo baxo $4 iyo 3 centi xabada beedkina ay nagaga soo baxdo $1,250 marka waxaan ka codsanaynaa dadka retailiska ah ee dib u sii iibiya maadaama uu beedkii jabay in umadda beedka laga jabiyo waayo beedku waa brotein dan yarta brotein buu yahay horumarka dalka iyo wax soo saarka cuntooyinka dan buu yahay warshadaha keega dan buu yahay caruurta iskuulada dan buu yahay oo brotein-kiisa weyn ognahay marka waxaan leenahay maadaama xabada beedkii ay nagaga soo baxayso $1,250 waa xaaraan in tukaanada iyo dadka tafaariiqlayaashu bixiyaan ku sii bixiyaan 3,000 ama 2,500 waxaan ka codsanaynaa tukaanleydu in 1,500 xabad beedka dadka ka siiyaan maadaama 1,200 ka tashilan ka siinayno keeska supermarketada iyo tukaanada waaweyn waxaan ka codsanaynaa maadaama $4 iyo 3 centi ilaa $4 iyo bar laga siinayo ugu dambeyn in dadka $5 ka siiyaan marka shirkayga wuxuu daaran yahay in aanu cadeyno umada u cadeyno dawladda u cadeyno cidii ay khusayso u cadeyno in beedkii aanu jabinay wax soo saarkii kordhinay kana soo doognay dhibaatadii uu noogeystay COVID-19. Shaacinta warkoos u dhaca ku yimid qiimaha lagu iibiyo beedka ayaa imanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay oo kor u kacay qiimaha lagu iibiyo beedka digaaga deganada Somaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil. Hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.